odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa jawaab adag waxa ay ka bixiyeen. Hadal ka soo yaray dhawaan odayaal dhaqameed, waxaana sidoo kale fariin ay u direen xukuumadda Soomaaliland. Warkan waa faahfaahintiisa boorama nooga soo diray Axmed Diriye Ciirtire. Shirkan jiraayda ay qabteen odayaal dhaqameedka ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland, gaar ahaan beel ka mid ah beelaha dega deegaanada gobolka Awdal, Boorama, Bakki, Dila, Jufamici Dheer, Tulli Cagaaran, Idhanka iyo deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Awdal, waxay shirkoodan jiraayda ay kaga hadleen gaashaankan ay u daruureen hadallo horey uga soo yeedhay odayaal dhaqameed dhiggooda ah. Odayaalaasi oo horey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliland eedo ugu jeediyey, waxaana ay ka difaaceen eedahaasi mas-uuliyiinta iyo saraakiisha iyagoo eedo kala duwana dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ee wadani iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani inay wadaan qorshe isku dhac beelaha gobolka Awdal layskaga horkeenayo waa kuwan, iyagoo fariin adagna u diray xukuumadda Soomaaliland. Beelaha jiraacin halkan isugu yimiday ilaahaasa horta mahadle. Mar labaad saxaafada qabanay maanta waxay daaran tahay uun ka jawaabaynaa niman koox isku sheegay inay yihiin beesha reer Nuur, laakiin aan ognahay halka laga soo abaabulayo iyo kooxdu intay tahay iyo cidday tahay baan ognahay. Oo 18-kii bisha hadal halkan saxaafada ka hadlay, iyagoo dhinacyo badan ka hadlay, ducaaso badan oo ahaa tu beelweynta jibraacin taabanaysa mudakarkiisa iyo qolonimadiisa iyo tu dowladda Soomaaliland ku socota, kolley inta annaga naga khuseysaan ka jawaabnaa, inta annaga naga khuseysa ayaan ka jawaabnaa. Waxaan leenahay magaca reer Nuur waan ognahay, ee la koobi gareeyey, ee lagu qoray muxuu anjadhaha laga dhigay beelweynta Dila laga dhigay inaanay ku jirin waan ognahay. Muqaal uguma jiraan, malana uguma jiraan Dire Maxamuud Nuur. Waxaan leenahay deeyaguna ha ka jawaabaan oo iscadeeyaan oo hadday taageersan yihiinna oo waxay ku hadleen ay ku jiraanna de ha cadeeyaan. Laakiin waxaan leenahay dowladdu ha ka jawaabto waxyaalaha qaarkood ay dhageysanayso muxuu ahaa nimanka u shaqeynaya ee mudakarka ah lagu cambaaraynayo. Waxaan leenahay dowladdu taa iyada u taalaa. Ta kale waxaan u soo noqonaynaa ninka Ilaahay u sheeganaya dhulka ilaa canaale canaale lihi anagu odhan mayno. Waan leenahay iyo nalama lihiidii odhan mayno dhulka waan ku wada nolo, Ilaahay baa abuuro oo dhulka ballaaran ee Ilaahay dhigay. Waxaan leenahay ninka Ilaahay u sheeganaya eele canaale saacadda imika ha duubo, saacadda imika ha duubto, degta ha ku qaato, aan ka daadanno sidaa caalamka iyo muxuu ahaa Soomaaliland ha u ogaato markaa dhulku inay leeyihiin saanba lagu xaqiiqsan. Ta kale waxaan leenahay annagu waa aflagaada geli mayno, caytan geli mayno, waayo waxa la yidhi aflagaadu olo wax kama tirto, nabadna way fogeysaa baa la yidhi. Walaalay waa isdhaqaanaa, waan isognahay, waa been la yidhaa reer Faarax Nuur, been la yidhaa Faarax Nuur wey. Waxaan leenahay basaasnimada ay sheegayaan iyo muxuu waxay ku sheegayaan horta qofku wuxuu ahaa haddii uu cid kale ku sheego dawa nasiibto rama noqonayso. Soomaaliland way taqaanaa, way ogtahay Soomaaliland way taqaanaa, oo maatal isma baranayo way ogto basaasnimada labada dowladood, dowladdii gumeysiga ka dhisnayd ee qarkan Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya cidda horta ugu labisaasiyaday wax gaadhi lagu kala jiido iyagay ku jirtay taariikhda waa la hayaa, waa loo abtirinayaa. Waxa weeye waxay dhaqan u leeyihiin wey. Ta kale waxa weeye nimanka madaxdii weerar hadday wasiir tahay, hadday janab tahay, yaa war ninka ma taqaanaa janabkii maxkamad ma joogo, maxkamadda damiin iyo waxa la weydiistaaye yaa
waxa arrinkaas soo abaabulay ee mas-uulka ah waa xisbiga wadani, waa ninka ka sharaxan wey ee shirka boorama ku qabtay eeyna madan meel geliyo wey madaxweyne ku-xigeenka wey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka wey hadduu dee sharaf mooday in codkaa xun cod ku helayo isagoo ogda halkuu kaga helayo isaga ayaa ogo ka mas-uula. Tan kale waxaanu leenahay beeshi jibraacin ciddii wax ku lahayd ree faarax nuurahow badka keen badka keen tani ka sokayse ee jabaaqa qabiilada dadka islaamka ay ka mid yihiin beelahani iminka isturaynaya isdacweynayin way isdhaleen way wada dhasheen dhadhaar bay wada joogaan annaga gaf nagama geeyaan meel ka dhacna uma yeelanayno marka dhulka lasoo hadal qaado ninba waqtigii ilaahay aw sameeyey buu arlada keenay arladana ilaahay baa leh dadkana ilaahay baa leh maamulkana ilaahay baa leh horta marka u horeysa raggu caqlina wuu leeyahay cilmina wuu leeyahay dhaqan iyo tiro maaha waxa dhulka lagu yeeshaay waa mulkisiin ilaahay wey ninba inta ilaahay mulkisiiyey iyo arlada ku leeyahay. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC magaalada Buurama.